agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa magaalada Hargeysa gaar ahaan Hotel Ambassador ka furay shirka dib u eegista habraaca hagaha kabka dawladaha hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana shirkan oo soconaya muddo laba ciishe ah ka qayb qaadanaya hay'adaha maaliyadaha Soomaaliland sida xisaabaadka guud banka dhexe ee Soomaaliland antidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliland kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland maayarada dalka ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay yahya oo ka socda hay'adda UNCDF iyo sarkaal sare oo ka socda xafiiska antidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland iyo injineer Jiciir oo ka socda xafiiska championka ee Soomaaliland iyo maayarka degmada Barbara waxaanay ka hadleen muhiimadda kulankan waxaan doonayaa in dadka kuwa inay dulqaad sameeyaan saarta ma gudoo kulan wadawaaqaynaay dawaan dad xajalo weeyaane aan idin soo qaadano ka soo qodo qodobka dawaanka jecelahay inaan wasaaradda iyo wasaaradda maaliyadda oo fadhida xisaabiyaan kuna xisaabaad iyo jooga waxaan jecelahay wax weyn wasaaradda arrimaha gudaha waxay u hoggaamisaa inay ahaadaan nidaamka sistamkan ku shaqeynaya mar walba ahaado transparency kabka markaan soo dalbanayno kabku wuxuu leeyahay nidaam markii sabab lagu soo dalbado nidaamkaas waxa weeyaan marka hore xisaab markaadi soo gudbiso mashruuca waxaa ku qabanaysana inaad sawiraan soo cadayso wasaaraddu way qabataa waanay soo dhisaa waxa keliya oo aadan jeclaan lahaa aadna aan ugu faraxsanahay in maanta aynu daah furno ama aynu eegno haga tilmaamaya nidaamka iyo waddada loo mari doono kabka laga yaabaa inaanu xog badan hayno oo ku saabsan kabka sababtoo ah sannad kasta waxaanu u baarnaa saddex bilood marka sannadkii afar jeer baanu kabka baarnaa dowlad hoose oo kasta marka dowlada hoose oo gaar ma culays ma saarne dowladaha hoose dhan culays ma saarna marka runtii habraacan manualkan laynoo sameeyey ee aynu maxaydee ku shaqayno aynu kuna shaqayn doono waa muhiim in aynu ansixino marka aynu ka doodno maxaa yeelay marka sidaa ay ka wada muujiyeen wasaaradaha iyo meerada iyo antidhowraha guud waxaa marka la isla garto shay kasta habraacii aynu u samaynay imika waxaynu isla meel dhigno un baynu ku shaqayn doonaa waa taageero un hawsha mid kaska leh yahayaduhu taageero weeyaan idinkaa raagiin ku daraya shuruucii dowladda la raacaya taas man xujinayaan leeyu agaasimaha guud ee maaliyadda hawshii yuri marka idinma talineed waxa weeyaan talumaan idinla leynay waana idinku taageerna insha allah marka aan ku rajin doonaa sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland mudane maxamed xuseen mu'adinka cabashooyinkii jiray oo dhan waxaa rajaynayaa marka la ansixiyo hagahan inay halkaa ku ekaan doonaan haguhu wuxuu muhiim u yahay inaydaan marti ka noqonin kabka ay dowladda dhexe idin qabato ama wasaaradda maaliyadda inaa garan kartaan hagahan kadib halkaa u maraysaan kabkiina xaq u leedihiin saa u dalbanaysaan iyo waxa xaq laydinku leeyahay ee ay ka mid tahay in la hanti dhowro oo laga daba tago oo la baaro waxaa ku isticmaalaysaan waxaasoo dhamma waxay fududayn doontaa oo ay hagaajinaysaa maamul wanaaga aada baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa iska xil saartay iyo ciddii kale ee ka caawisayba gabagabadii waxaa shirkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil waxaana uu ka waramay habraacan hagaha kabka dowladaha hoose ee Soomaaliland soconaa lacagta dowladda dhexe qabato in lagu qabto heerar ka mida ay qabato wasaaradda maaliyaddu qabashada wasaaradda maaliyaddu ay qabato waxaa jira inay dowladaha hoose dalkuna runtii ay soo dalbadaan dalabkaasi wuxuu soo maraa wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda xafiiska xisaabaadka guudna waxa uu u gudbiyaa bankiga dhexe ee jamhuuriyadda soomaaliland
بنجي قد حاله وحوسي قد بيا دولتي هوسة العك على حين عدت كي دخل الجود دك كسر عرضي أي كاش حتى البروسيس كاس يجي كاي مرتوا كنت بدولتها هوسة رما وحي سوء إرساح سامحي أما وحي سوء إرساح سامحي العك على الوسي داي وحيابيه أي مقبتين أي قرش الجود أي رنتي أي سوق بيه كنت ابن حتى الحفيز كان تدور بقول غرما يسوع نبر تاسو بشه يسوع صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه ورضاه عليه إبارسة إحرق كي إحرق بدل بيوسية وكبوتة حتى بتشين كان ده أما هو بروسيس كان ده أي مرتب كم كان دولا خاصة وقتا أي أي مانتا فلله الحمد وصلينا حبكي أما حنانكي يهجيه أي قف كستاوى حيات كستاوى أي أمريسي أبدا أي أمريسي أما بل مددي يتعلم كي وقتي يغاقي لعدتها من أمري وحن نقوم هل أليني إنها وحرتها مقرشة قيسي في وزارة الحمد المدهان حيات دي USDF إن عنا وحن أوراق رابركة يقول تشالو إن وحرتها تنذر اللي يمسكح دينا البروستابر عن السبعينو أي يدنا فاليديشن وصوا إنه أنا قابكن لو شغيري وحن هرولا هاي وين هروش قيت الري واحد شرد حير نمبر 23 حير نمبر 23 قال واحد كده يجمع وكفر عمي حير نظامية أي وزير كريم هو جدو سعيح حير نمبر سلا ولا يراده حير نظامية هي بو كسر دجمع قال له إيش كان السبب السبب فاصل أو سي سي في عام سي في عقلية فكانوا تيجوا نقول كروا نظام لما يسترن أو سيدا يوكل السخريان حير الكيني يشرور دي هدي نظامية دي أنو سمعيني وكانوا عن رجلي ما إلى كذا يقارب دوتان ما يرهدا أجسمي شمام وكيل العقتة أنت دور تقول يا قرنك حفيز كم سبب تقول يبان كيد حق أنت على هاي اللي كتشو بس راكيل